waxaynu galeynaa kaftankii siyaasadda marka ee Puntland laba arrimood baa awal jiray moogtay labada arrimood meel ay constitution kaga qodan tahay la garan maayo laakiin dadku way iska ictiqaaday waxa la ictiqaaday gaalkacayo garoowe iyo qardho dadka aan ahayn waxay ictiqaadeen madaxtinimada Puntland inay saddexdaa tahay qoladii saddexdaa deganeedna waxay ictiqaadeen inay samaawi tahay oo iyagu bahasha leeyihiin mid saddexaad baa ku soo biirtay waxa ku soo biiray bahashi inay wareegto tahay oo xarig isku dhiib tahay oo hagba tahay adama fahamtay shalay faroola joogay cabdi wali baa jooga qardhaa doorkan isa siisay 30 baa ka sharaxan garoowe laba ka sharaxan gaalkacay laba ka sharaxan war arrinku sidaa ma Puntland waa loo simeeyay meesha doontid joog hadda ma fahamtay buuga kuma taal dastuurka kuma taal constitution kuma taal qof allaale qofkii doona way soo sharaxi kara waa adiga iyo kartidaada iyo hankaaga iyo beesadaada arrinka dadku inuu aaminay in dadku arrinka aaminaan idin sheegaya galabta markaan soo socday niman reer mudug ah oo calool xaaran oo iyagu kaftama baa jira baan soo maray moogtay waxay yiraahdeen wareed xagee ku socotaa markaasaan ku rooniyo nin waxa la yiraahdaa caawa xaflad leh nin baa igu yiri juxu mid reer garoowe soo ahaa maha wasiirka ahaan jiray waxaan ku yiri haa waa waree war xagee isku sharaxaya waqtigiisiba lama joogay waa maxay dii xaqaaftan mo wuxuu igu yiri xafladda qaban qaaminaya markaasaan ku anigu dadka ma kala aqaanay nin soo dhalay soo dhukii reer waraaba garoon miyaan ahay ma nimankii dastuurka wax ka dhigay war meesha maxaa loogu ciyaaray war in adeero shaqaan ku socdaa fariinta iga qaad buu yiri wuxuu ku leeyahay war yaa juxaayo ee ka daba fariintu soo fariya moogtahay war yaa juxaayo nin waayo arago wasiir hayo waa yeelabaatay wixii wanaaga wada jirkeena wuxuu dhimaaya hal laga waabto buu leeyahay wareegto weeye wareegto taas waa ictiqaadsan yahay moogtay wareegto weeye madaxtinimadu wariisadaada doorkeedii maaha adigu xafadaada doorkan ma leeyahay moogtay walaal cismaan baa wiyeerka maanta wadaamihiisa u weel banaystay intuu wabxaayo yaan laga walaaqin weligii waxaa soo kale maaragtay anigii baa markaa xanaaqay moogtahay waxaan ku yidhi wariyaahe wardee waxaad wadaa mar waa rashiid mar waa risaab markaasuu yidhi waa wareeg war adigu siyaasadda waaba ka dhacsan tahay ma labadii baad ogeyd ha war wallaahi mid baa ku soo biiray oo cabdira'uuf la yiraahdo macnaha markaasaan ku yidhi cabdira'uufkee daad miiri saaxabda digaro waa soo gashay uu yidhi war wallaahi mar waa rashiid oo mar waa risaab oo mar waa ra'uuf waa kuu jeedaayo waxa soo wadaa inta kale ma rooti baa weligaaba dhayaa kuu joojinahaya aad baad u mahadsantihiin madaxweynaha waxaan leenahay adigoo juxaa soo dhow adigoo cabdi faarax soo dhow war wallaahi adoo cabdi aruuf soo dhow waxaynu galeynaa kaftankii siyaasadda marka ee Puntland laba arrimood baa awal jiray moogtay labada arrimood meel ay constitution kaga qodan tahay la garan maayo laakiin dadku way iska ictiqaaday waxa la ictiqaaday gaalkacayo garoowe iyo qardho dadka aan ahayn waxay ictiqaadeen madaxtinimada Puntland inay saddexdaa tahay qoladii saddexdaa deganeedna waxay ictiqaadeen inay samaawi tahay oo iyagu bahasha leeyihiin mid saddexaad baa ku soo biirtay waxa ku soo biiray bahashi inay wareegto tahay oo xarig isku dhiib tahay oo hagba tahay adama fahamtay shalay faroola joogay cabdi wali baa jooga qardhaa doorkan isa siisay 30 baa ka sharaxan garoowe laba ka sharaxan gaalkacay laba ka sharaxan war arrinku sidaa ma Puntland waa loo simeeyay meesha doontid joog hadda ma fahamtay buuga kuma taal dastuurka kuma taal constitution kuma taal qof allaale qofkii doona way soo sharaxi kara waa adiga iyo kartidaada iyo hankaaga iyo beesadaada arrinka dadku inuu aaminay in dadku arrinka aaminaan idin sheegaya galabta markaan soo socday niman reer mudug ah oo calool xaaran oo iyagu kaftama baa jira baan soo maray moogtay waxay yiraahdeen wareed xagee ku socotaa markaasaan ku rooniyo nin waxa la yiraahdaa caawa xaflad leh nin baa igu yiri juxu mid reer garoowe soo ahaa maha wasiirka ahaan jiray waxaan ku yiri haa waa waree war xagee isku sharaxaya waqtigiisiba lama joogay waa maxay dii xaqaaftan mo wuxuu igu yiri xafladda qaban qaaminaya markaasaan ku anigu dadka ma kala aqaanay nin soo dhalay soo dhukii reer waraaba garoon miyaan ahay ma nimankii dastuurka wax ka dhigay war meesha maxaa loogu ciyaaray war in adeero shaqaan ku socdaa fariinta iga qaad buu yiri wuxuu ku leeyahay war yaa juxaayo ee ka daba fariintu soo fariya moogtahay war yaa juxaayo nin waayo arago wasiir hayo waa yeelabaatay
wixii wanaaga wada jirkeena wuxuu dhimaaya hal laga waabto buu leeyahay wareegto weeye wareegto taasoo ay taqaatay moogta wareegto weeye madaxtinimadu wariisadaada doorkeedii maaha idu xafadaada doorka ma leeyahay moogta walaal cismaan baa wiyeerka maanta wadaamihiisa u weel banaystay intuu wabxaayo yaan laga walaaqin weligii waxaa soo kale maaragtay ogta anigii baa markaa xanaaqay moogtahay waxaan ku yidhi wariyaahe wardee waxaad wadaa mar waa rashiid mar waa risaab markaasuu yidhi waa wareeg war adigu siyaasadda waaba ka dhacsan tahayba ma labadii baad ogeyd ha war wallaahi mid baa ku soo biiray oo cabdira'uuf la yidhaahdo macnaha markaasaan ku yidhi cabdira'uufkee daadmiini saaxadda degano waa soo gashay uu yidhi war wallaahi mar waa rashiid oo mar waa risaaq oo mar waa ra'uuf waa kuu jeedaayo waxa soo wadaa inta kale ma rooti baa weligaaba dhayaa kuu doojinahaya aad baad u mahadsantihiin madaxweynaha waxaan leenahay adigoo juxaa soo dhowo adigoo cabdi faarax soo dhowo war wallaahi adoo cabdi arruuf soo dhowo